cabsidii ugu badnayd ayaa soo food saartay huwanta iyadoo Soomaaliland qorsheynayso inay saacado kooban kula wareegto magaalada Laascaan oo xarunta gobolka Sool. Xulufada bariga Sool werwerka ay marti gelinayaan ayaa haatan salka ku haya ciidamadii maamul goboleedka Puntland iyo kuwii bariga gobolka Sanaago halkaasii iskaga baxay. Iyo weliba ka warhelitaanka saanadii ugu cuslayd ee abidgeyiga Soomaalida timaada oo Soomaaliland ay haatan gacanta ku dhigtay. Hadaba muxuu salka ku hayaa kulanka degdega ah ee ay garaadadu isugu imanayaan? Saddex qodob oo arrinsigoodu uu ku qotomo iyo cabsida xoogan ee haatan soo food saartay halka ay salka ku hayso ayaynu warbixinteennan ku falaqaynayna. Qaar ka mid ah garaadada magaalada Laascaan oo niyad jab iyo quusi ay ka muuqato wejiyadooda ayaa waxa ay ku baaqeen in kulan degdega la isugu yimaado mar kale. Iyaga oo baaqa iyo dhawaaqaasi uu ku socday isimada deegaamada dhulbahante iyo sidoo oo kale shacabka qurbajooga ah ee deegaamadaasi ka soo jeeda. Sannadkii hore ee 2023 ayay ahayd markii uu sidan oo kale garaad jaamac garaad Ismaaciil ugu baaqay arrin si degdeg ah oo ay isugu yimaadaan isimadu. Kaasi oo ay haatan guul ka joogaan maadaama oo ay gacanta ku dhigeen labada degmo ee ay gobolka Sool majoritiga ku yihiin. Hadaba ma guuleysan doonaa kulanka degdega ah ee labaad ee uu ku baaqay garaadkani? Ilo wareedyada ay warbaahinta xogogaal heshay ayaa sheegaya xaaladda cakiran ee garaadadu ay kulanka degdega ah ugu baaqeen, inay salka ku hayso saddex qodob oo deegaamada tani ay haatan marti gelinayaan. Waxaana kow ka ah khilaaf iyo kala aragti duwanaan xooggan u xareeyay deegaamada tan iyo magaalada Laascaan oo ay ku hirdamayaan damacyo isdiidani. Muran iyo khilaaf xooggan oo in muddo ah hulaaqayay ayaana dibadda u soo baxay oo keenay in aragtida lagu kala fogaado, iyadoo ay deegaamada tani dareemeen kala tafaraaruqii ay ku jireen markii hore, waana sababta kaliftay kulan degdega in mar kale ay isugu yimaadaan magaalada Laascaan oo xarunta gobolka Sool haddii uu suurtagalo. Inkasta oo xeeldheerayaasha deegaameysiga iyo habka dhaqanka falaqaya ay sheegayaan, muranka xulufada bariga Sool dhex yaalla iyo khilaafka iyo kala aragti duwanaanta hadhaysay muddooyinkii ugu dambeysay in aanay suurto gelinayn inay shir degdega aqbalaan isimada qaarkood oo ay iska soo xaadiriyaan magaalada Laascaan. Lambar laba, ciidamadii huwanta ahaa ee bariga gobolka Sanaag iyo maamul goboleedka Puntland ka yimi oo deegaamadaasi dib uga laabtay, kuwaasi oo ahaa cudud ay isku halaynayeen iyo hiil uga yimi beelaha harti ay hayb wadaagta yihiin, hase yeeshee halgankii guusha lama filaanka ah laga gaadhay ee ciidamada Soomaaliland ay ku lumiyeen fariisimadii duleedka magaalada Laascaan ayaa la isku fahmi waayey dhammaadkiisa, iyada oo maamul goboleedka Puntland imaatinkiisa Laascaan uu salka ku hayay inuu deegaamadaasi ka arrimiyo oo ay si rasmiya ugu biiraan garowe. Hase yeeshee arrintaasi oo ay garaadada qaarkood ka gaws adeegeen ayaa keentay in siciidani uu danihiisa siyaasadeed iyo sida oo kale damacyada uu leeyahay ciidankiisa ugala laabto deegaankan. Qodobka saddexaad ee uu salka ku hayo kulankooda degdega ah garaadada magaalada Laascaan ay ku baaqeen ayaa dhaqaale xumo xooggan oo soo food saartay maadaama oo ay dadkii qurbajooga ahaa iyo lacagaha badan soo diri jiray joojiyeen markii ay joogsatay dirirta iyo iska horimaadyada Soomaaliland iyo u dhexaysay huwanta magaalada Laascaan. Tanina waxa ay ku tahay caqabad weyn oo soo food saartay iyo werwer iyo walaac ay marti gelinayaan garaadada bariga Sool, maadaama oo aanay haysan baabuurta tignikada ah ee haatan furimaha ku sugan iyo wixii ay ku dhaqaaqi lahaayeen. Waana sabab kale oo keenaysa arrinsigooda iyo kulankooda degdega. Lixdii bilood ee ugu dambeysay ay Soomaaliland ku jirtay diyaar garowga ayaa huwanta magaalada Laascaan oo aanay isu diyaarin dirir ay mar kale ka wajahaan Soomaaliland, sida oo kalena waxa ay isdareensiiyeen inay gaareen guul lama filaana oo taariikhi ah, taasi oo ay kaga gacan sarreeyeen ciidanka milatariga ah ee Soomaaliland, iyagaana waxa ay ku taltaal jireen inay isballaariyaan oo gobollada Sanaag iyo qaybo ka mid a Togdheer isku fidiyaan. Hase yeeshee xaaladda ayaa isku beddeshay iyo qorshaha ay lahaayeen waxana ay haatan marti gelinayaan werwer iyo walaac xooggan oo ay ka qabaan ciidanka milatariga ah ee Soomaaliland. Hadaba maxay yihiin xulufada bariga Sool waxa cabsi geliyay ee ay dhinaca Soomaaliland ka dareemeen? Madaxweynaha talada haatan haya ee Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wacad ku maray inuu soo celinayo deegaamadii iyo furimihii ay ciidanku lumiyeen, sida oo kalena gaadhayo suuhdinta ay Soomaaliland la leedahay waddanka Soomaaliya. Waxaana uu bilaabay madaxweynuhu isla markiiba diyaar garowgeeda iyo dadaalkeeda, iyada oo ay haatan muddo lix bilood ah socotay, ayna samaysay midhadhalkii laga filayay oo haatan werwer iyo walaac ku abuuray xulufada bariga Sool.
ilo wareediyada ayaa waxay intaasi ku darayaan inay ka warheleen saanad culus oo ka soo degtay dekedda magaalada Birbira, taasi oo aangeyiga Soomaalida oo lin Soomaaliland u suurto gelinaysa inay muddo saacado kooban kula wareego magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool. Sida oo kale, ciidamada militariga ah ee Soomaaliland ayaa lagu daabulay furimaha hore ee galbeedka gobolka Sool. Ciidamadan ayaa ah kuwa aad u tiro badan oo warwariyo walaac weyn iyaguna ku abuuray huwanta magaalada Laascaan, maadaama oo aanay iska caabin karaynin xuduudda intaasi leeg ee haatan ay Soomaaliland geysay ciidaha hore. Guutooyinka Soomaaliland ayaa wax badan laga bedelay sida ilo wareediyada militari ay warbaahinta xuquuqaha helaysa ay sheegayaan. In ka badan 60 guuto ayaana haatan furimaha hore jooga iyadoo oo Soomaaliland ay ilaa iyo haatan kordhinayso ciidanka ku sugan galbeedka gobolka Sool, kaasi oo u dhigma dhammaanba dadka deggan gobolkaasi. Maxilli ay duulaan qaadayso ayay ogaadeen xulufada bariga Sool Soomaaliland. Inkastoo ay ilaa iyo haatan ku dhex leeyihiin sirdoon qarsoon Soomaaliland gudaheeda oo xogaha si taaka taaka ula wadaaga, hase yeeshee qorshaha militari ee Soomaaliland ayaa ah mid aanay ogaan karin waxa si ay ka cabsi qabaan. Awooddaasi xoogan ee lasoo dhoobay dureedkooda iyo iyaga oo aan haysanin wixii ay iskaga caabin lahaayeen, maxay yihiin doorka ay ku leeyihiin dowladaha Soomaaliland ay saaxiibka yihiin sida Itoobiya iyo Imaaraadku? Dirirta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool laga filayo inay ka qaraxdo ee Soomaaliland ay kula wareegayso. Inkastoo aan la wada bandhigi karin xogaha ciidanka militariga ah ee Soomaaliland iyo cilaaqaadyada kala duwan ee ay la leedahay waddamada ay saaxiibada yihiin, ayaa la filayaa dowladda Itoobiya inay hiil iyo hooba isla garab taagto maadaama oo ay Soomaaliland soo xulayso xuduudkeeda, iyada oo loo madlayahay aqoonsi caalami ah inay si wada jira u siiyaan dowladaha ay Soomaaliland saaxiibka la tahay. Ayaa dowladda Itoobiya waxa ay ka shaqaynaysaa gobolkani sidii uu dhammaantiisba Soomaaliland gacanteeda ugu soo noqon lahaa, iyadoo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland arrintaasi kala hadashay, sida oo kalena uu aqbalay shuruudihii iyo codsiyadii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Saaradan militari ee culus iyo sida oo kale ciidamadan tirada badan ee Soomaaliland ay dhoobtay gobolka Sool ayaa ah kuwii deegaankan xasiloonida iyo nabadgelyada u soo celin lahaa. Kulanka degdega ah ee ay qaar ka mid ah garaadada magaalada Laascaanood ku baaqeen ayaa xeeldheerayaashu waxa ay odorosayaan in aanu u dhacaynin sidii kii hore amase aanay ka soo wada qayb gelin isimadu, maadaama uu muddooyinkii ugu dambeysay khilaaf xoogan iyo damacyo isdiidani ay halkani ku hirdamayeen. Waxaana la filayaa inay maalmaha iyo bilaha fooda inagu soo haya magaalada Laascaanood dib ugu soo noqon doonto gacanta Soomaaliland.